waxa maanta magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha ka furmaya shir madaxeedka Shiinaha iyo dalalka Afrika kaasoo la filayo in la soo gabagabeeyo 6 bisha September. Madaxweynaha Shiinaha ayaa la filayaa inuu isku dayo in madaxda Afrika uu ku qanciyo inay Shiinaha ka iibsadaan alaabo badan sida baabuurta korontada ku shaqeysa ee Shiinaha iyo alaabaha kale ee tiknoolajiyada ee uu Shiinuhu soo saaro. Hase yeeshee madaxda Afrika ayaa iyaguna la rajeynayaa inay shirka la tagaan qorshayaal ay Shiinaha uga dalban doonaan maalgashigiisa Afrika iyo inuu iibsado wax soo saarka dihin ee qaaradda Afrika. Shir madaxeedkan ayaa ah mid 3 sanaba mar la furo, taasoo isku arkaan hoggaamiyeyaasha dalalka Afrika iyo Shiinaha, waxaana uu xurkiisu yahay sidii loo horumarin lahaa xidhiidhka qotada dheer ee Shiinaha iyo Afrika. Shiinaha ayaa ah quwad dhaqaale oo saameyn weyn ku leh qaaradda Afrika, taasoo uga qayb qaato dhaqaalaha Afrika maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee ka socda qaaradda. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.